ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya maxamed xuseen rooble oo ka duulaya waajibaadkiisa korjoogteynta la xisaabtanka iyo xiriirinta shaqooyinka hay'adaha dawladda ayaa kulan la yeeshay hay'adaha maaliyadda dalka sida wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya bangiga dhexe iyo xisaabiyaha guud ee qaranka kulankan ayaa looga hadlay daahfurnaanta nidaamka maamulka iyo maaliyadda dalka joogteynta bixinta mushaaharaadka shaqaalaha dawladda iyo ciidanka kharashaadka wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee dawladda xoojinta wada shaqaynta dhexdooda ah iyo dardargelinta howlaha deyn cafinta dalka kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay mid ka mid ah ka qaybgalayaasha kulankan uu guddoominayay ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya maxamed xuseen rooble isaga oo weliba ka warbixiyey waxyaabihii diiradda lagu saaray inta uu socday shirka waxaa lagu lafaguray dardargelinta howlaha maaliyadda gaar ahaan ilaalinta maaliyadeedka runtii anagu haddaan nahay hay-adaha maaliyadda ka shaqeeya gaar ahaan bankiga dhexe shaqada iyadu waa tii ana walba wadnay haba yaraatee wax raad ah ama saameyna kuma lahaa doorashooyinka hay-adaha u xil saaran ayaa wada annaga waxaan u xil saarannahay in la bixiyo kharashkii dawladda dakhligii dawladdu soo xaroodo loo maamulo si waafaqsan sharciga sidii awalba loo samayn jiray taana sidii ana walba u wadnay baan u wadnaa waana taata uu ra'iisul wasaaruhu nagu dhiirigeliyay inaan sii xoojino marka hadalkii oo kooban wax raada kuma laha waqtigii la bixin jiray mushaaharka ayaa la bixinayaa bisha 24-keeda sidii bay u qaadan doonaan mushaaharka dhammaan ciidamada kala duwan ee dawladda shaqaalaha wasaaraduhu sidii oo kale ayay u heli doonaan doorka bankiga dhexe ku leeyahayna waa inuu fududeeyo ama facilitate gareeyo in kharash bixintaas ku dhacdo waqtigii loogu talagalay xagga barnaamijka deyn cafiska dalku wuxuu ku jiraa commitment ama shuruudo si dalka deynka looga wada cafiyo inta ku hadhay in ay hay-adaha dawladdu gaar ahaan hay-adaha uu ka mid yahay bankiga dhexe ee wasaaradda maaliyadda ay qaataan doorka ay leeyihiin cumar guxurbaahinta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya